المها قرآن كدميي فصل كشنات اللي حد بيقول كره وأتكم مرسية أو أقولي أنا ده لا يسوي يا رو بل تعال لك هذا المها قرآن كدميي مسكين سين كريدمي قال بعض هذا لك قاو هذه شر معلمي تو عن سوق بسنا والمها اللي إنه سوق رعدي بإله بق جرجي سقو لغو سود دلي بكوي من يان قرابة هدو دهنا أقوانا وحول بالي مركها هرتانو قال كم حكشي قدوانا een cida wax soo saarta horta maamula ma aha 3-8 ilaa 4-8 bilaab muddo imka 4 sano ku dhawr iyo 30 weyn baan ku dhex jiray waxbarashada een waxaan ogaaday iskuulka waxaan ku furay khibradii macallimada aan helay waxaan ogaaday ardayga xaafidka ah ee quraanka xafidsan iyo ilmaha reer miyiga aan waxba loo dhigin ba labadaasi inay yiin dadka ugu waxbarashada wanaagsan hadii wax loo dhigo laakiin macallinku haduu caytamo in haduu u shalo soo ordayo la gariirayo in waxaas oo dhan waxba ilmu waxba kuma barto anagu markaan anigu iska keen waramo macallinkaygu siduu u xiirtaan u xiiran jiray siduu macallinkaygu u xiirto ayaan u xiiran jiray marka taas waxay ka turjumaysaa ilmu macallinku kolba nooc u yahay unbuu noqonaya ilmiga kolo sare u kacaya kolo hoos u dhacaya laxamka quraanka halku iska bedelayo ayuu yaqaanaa oo wixii xisaab kolba wixii isbedelayo aad u la socon marka ilaahay subxaanahu taala awlaada allah barakeeyo een intaanan hawsheeda gudagelin waxaan ka sii horreysiinaya 2012 ayaa halkan waxa een city center waxa shir noogu qabtay nin la yiraahdo Cabdi Yuusuf aniga iyo in kaysa ahaan iyo macallinka loo dibadda ka yimi ayuu in ayuu city center noogu yeeray in odayaasha xaafadan ee ladan kuwa ugu ladan ee ugu dhaqdhaqaaq badan xagga dhaqaalaha deeta professorka ilaahay khair badan haa siiyo Cabdi Yuusuf baa la yiraahdaa waa muctarif reekanadu ahaa imikana uu joogaa waxaan ka wadaa qisada een maanta Ilaahay baa halkan i keenay alxamdulillaah rabbil caalamiin marka sheekhaasi iskuulka barigi future baan haystay aan maamulo ka ahaa 2009kii een markii hore education officer baan la taliyay xagga waxbarashada baan ahaa markii dambena een Xuseen Cumar Ilaahay khair hab siiyo oo ni khair badana ayaa iskuulka gacantayii ii geliyay waxaan ku iskuulka iga daayo adigu waxaan isla wareegnaba iskuulkii waan qabtay alxamdulillaah halkan baan markaa imi halkan aan city center baan shirka galay deeta waxa la isweydiiyay een Cabdi Subuxu nimankan odayaasha aba tacliin halkan ka dhisaya ila maantada waa waxyaabaha yaab kale ee xaafadani waa xaafada ugu weyn xagga publicityga tirada dadka waa xaafad qadiimiya haddana iskuul waxaan malaynay secondary malaa imi horta ila isbaan malay haa ila isba jira een marka aad u bariga qoladii markii su'aal la weydiiyay waxay dhaadeen een maxaa laga helayaa iskuulka de waxaan ku dhacay arurtiina buurta kala jeexan qabanaysa ee aad ka warwareysay inay 3 saacadood kadib ku yimaadaan de waad ka nasano halkana insha Allah ay kugu aag dhigan adigu waxba hadalka ku dheeraan ma hawshaasi may suurta gelin een nin Cabdi Qadir Layla Allah khair badan ha siiyo ayaanu sheekaysanay maalmaha kamid maqaaxi wani wuxuu ugu yiri caruurtaas oo quraanka dhameysay ayaan doonayaa inaan bal barnaamij waxbarasho u sameeyo aniguna muddo 5 sanadood waan meereysan iyo kolba jigjigeer baan barnaamijkayga la qabtaayo meeshaasan laba kalaas wax ka furay 2003 baan maleynayayd adigu waxoogaa way yara socotay haddana way socon waa soo noqday sheekha Ilaahay ha karaameeyo sheekha ayaanu wada shirnay maqaaxiban fariisanay kayso maxaa la isabuu barnaamijka ma haysa qolada quraanka dhameysay haa baan ku yiri ana barnaamij u haya dabeetana wuxuu maxaa u baahantii waxaan u baahanahay manhajna in la dejiyo ee bugaag noocaayo noocaayo noocayda kunta buu wixii ba uu bixiyo doon buu yiri baadi doon ee dabeetana halkii baan hawsha ka bilaab inankii wixii la qorayay iyo sheekh Dirir iyo sheekh Cismaan iyo baan u jaarayno 17 sanood ayaan halka ay ku jireen anigu aan jaarka ah ana iyaga ka soo horreeyay halkii degeen ana ka soo horreeyay ana igu yimaadeen meesha
markii dambe iyaga markaan meeshii ka tagay aan ku wareejiyay marka horta aniga faaniga ma aha laakiin culimada iyo tujaarka caruurtooda in badan baan wax baray waxaan imaga ka xasuustaa aadan axmed diiriye 15 caruur aan wax u baray ilaahay mahadi maanta waa dhakhaatiir way wada aflixeen waa mahadi ilaahay 3 sano iyo 8 bilood baan caruurtiisa wax baray nin kaloo isna la yiraahdo kan dhalayta haysan jiray axmed ibraahim waxaan aad ugu farxaa caruurtiisii dabadu u diray 25 caruur oo ilmihiisu ku jiray oo London town u fariistay kuwii ugu sareeyay buu mid ayuu ku guuleystay dee lama tirin karo aad bay u fara badan yihiin marka waxaa ka mid ah wadaadka laftiisa qaar halkan kulli jooga way jiraan caruurtooda wax u dhigi jiray caruurta markaan ku soo dhawaado hadalka macallin wanaagsan caruurta horta aniga caruurtaydaba ka soo qaad maanta kuwii qur-aanka ku horreeyay xaafidka ahaa waxay ka fiican yihiin kuwa aan xaafidka ahayn taa iyada shaki male way ka naxariis badan yihiin aniguna caruurtii dadka markaan u dadaalay caruurtaydoo dhan ilaahay baa waxaan balwad lahayn buu iga dhigay aabbawaa ku nasinayna war aniga waxbay nasinna danihiina qabsadoo anigu geeli aabbahay dhaqay baan doonayaa dad wax dhigan weydaan gaarigaasaan ka raacaya waan eryan jirayo horta caruurta hooyooyinku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hadday iskuul noqoto hadday madrasad noqoto maanta waxaa taagan waa hooyo aabbayaasha mid aad u fahansan oo sida aabbayaasha imika aabbayaal badan halkaan fadhiyaba way jiraan ayaa ka qayb qaata waayo ilmuhu hadduu aabbe iyo hooyo taageeraya uu helo weliba ilmaha qur-aanka lagu horreysiiyo anugu waxaan bilaabay wax dhigista 38 ilaa 48 maan bilaabay muddo imika 4 sano ku dhowr iyo 30 weyn baan ku dhex jiray waxbarashada waxaan ogaaday iskuulka waxaan ku furay khibraddii macallimada aan helay waxaan ogaaday ardayga xaafidka ah ee qur-aanka xafidsan iyo ilmaha reer miigaan waxba loo dhiginba labadaasi inay yihiin dadka ugu waxbarashada wanaagsan haddii wax loo dhigo qolada saddexaad ee soo raacda waa aabbe iyo hooye isjeceloo raalli iska ah oo hadalka iyo canaanta iyo cayda iyo afxumada ilmahoodu aanu arag kuwaasaa soo raaco ka saddex iyaguna aad u wanaagsan oo maskaxdoodu soo jeedo laakiin hooyada iyo aabba ay kala tegeen anugu macallin baanay wax badan baan idaan ogeyn fahmada ardayga soo jeedka had iyo jeer macallimiintu waxaan isku qabsanaa war ilmahan inuu soo quraacday iyo ilaahay baa og gurigii isagoo lagu soo dilay buu ku imanayaan quraacba hadduu doono agoona wax walba leh markaa horta anugu halkan waxaan ka sheegi doonaa cidda wax soo saarta horta maamulaha maaha maamuluhu isagu waa ka qayb laakiin baalasha uu ku duulayo eg haddii aan shimburtu baala lahayn ma duuli karto dayaaraduna haddaan matoorada baalashu aanay shaqaynayn ma way dhacaysaa maamuluhu waa saasoo kale marka haddii macallimiin qiima leh ay joogaan madarisada ama maxadka ama iskuulka meeshay joogaan ba ha joogaani macallimiintaas baa wax soo saaray soo productionka waa macallinka maamule waxaa laga doonayaa inuu hab wanaagsan macallinkana u wado oo waxa la sheegayay dee nin beri dee waqtigaa inagu koobane macallinka waxaa laga doonayaa macallinka ardayga qur-aanka wuxuu dhigayaa qaar baa caruurta dhegadeeya qaar baa maxaan kunaa canaanta waxaasoo dhan looma baahna caruurtu waa saddex qaybood kow ilmo dilista ay ku munaasib tahay ilmo marka la dilo ay isdilaysaan oo kaa horumeeyaan dilistaba loogu talagelin iyo ilmo lala tashado waa saddexdaa marka caruurta dhiirigelin bay u baahan tahay inaad la saaxiibtay u baahan tahay marxaladda haysatay inaad ogaatay u baahan tahay saaxiibka ilmahaagu cidduu saaxiib la yahayna waalidka arrintaa mas-uul ka ah waa inuu macallinka laftiisu dabagala haddii ilmahaagiiba caruurta qaar baa marka madarisaa loo diro ayay balcadda soo qaataan ama iskuullada meel dhexay fadhiistaan marka lasoo raa waxayunbay soo raacaan marka hadalka inii ku dheerayn maayo macallinku waa qaybta ugu muhiimsan macallinow maxaa lagaa doonaya macallinka fulinaya waxbarashada waqtiga malaayu waay allah ibaarik waxaa laga doonayaa macallinku waa inuu yeesha dulqaad
وينو سامري ياشا ددال وينو ياشا عشر دياري وينو ياشا هم الدينات وينو ياشا والدنيادنا وينو ياشا معلومك مركو انت حبارسين يا هاي الموارد سن بصوص عري لكن معلومك هادو عيتمو ان هادو وش اللي سؤر ديو اللي قرير ايو ان وحا صوت لو حبا المو حباكو ما برتو انو مركا اروي ساكين ورمو معلومك ايو سدو وحيرتان وحيرين شري سدو معلومك ايو وحيرتو ايان وحيرين شري marka taas waxay ka turjumaysaa ilmu macallinku kolba nool yahay un buu noqonaya ee waalidku siduu la dhaqmo un buu dhaqankeeda yeelanaya marka way in dhinac walba looga dadaala macallinka wanaagsani ee iskuulkan markaanu marka dabeetan barigi dambe aakhirkii waxaan goostay inaanan anigu shaqaale noqonayn iskuul furo ee wadaadka sheekh xasan waxa la qaadanay iskuul baan furnay ee iskuulkaasi shariicada islaamka ayaa lagu dhiga سيرادي حديثكي فقهي دمان وحي قيبتي شرعه دو دبا لو ما ديغنا وا لو دغا ان سكول كاسي ددك وحي الى ما انت كلا غرين لايين اما كانو 13 سنه بان شرعه حنبارسناي علمنا وما شيغنو دولد وما شيغنو حق الهي وما الهي با نغو اوغو الهينا سكول كي با و بركي هادا ميسا تكتان اسمو انا سالكن واي سكول سدو ايغ يحي haddan dadka ka soo baxay markii iskuulada galaan ee caalamiga ku wawanka u galay future ku yisareeyay meel kasta ay tagaan waa xafiiska imtixaanka hadaa tagtaan imka oo daawud u tagtaan iskuulkaasi waa iskuul wanaagsan buu ku oranaya maasha Allah waa wixii de anagu Ilaahay tabac u nala qabtay waa caruur xaafida oo quraanka dhigatay oo reelmiyo yara waaweynada baan ku bilownay maanta waxaan eegay inimada halkan ka qalin jabinaya ardaydii igu horeysay eedka ahayd 13 bay ahaayeen waxa halkan nin fadhiya waa 13 sanado koorna xaafadna way igu dambeeyay way igu may dambeeyay laakiin qorshihii aan u soo bandhigay way qaadan waayeen maanta Ilaahay baa igu soo celiyay waxaan kula talinayaa in haddii dawlad ay fadhido iyo haddii shicib soo dhaweeyo waxaan ku dadaali doonaa ninka maanta wasiirka ka ah wasaaradda waxbarashada in magacaygo saddexan dushu ka haya isku ciyaal baanu hayn isku ciyaal boodan baanu hayn weedada marku maray war yaa kaysa xas marku ii yaraana wallahi waa inaf intaas taa kugu filay war wad salaamantay een haddana de qofka wasiirka ama masuuliyad haya maanta uu dhiban yahay oo 100 qof asaa ugu wareegaya waxa xitaa culimo laga laayay anigaygaana ugu daro wadanka waynu dayacnay waynu dayacnay culimo haday noqoto isku wada dar waxaynu ku dayacnay waxa la laayay maanta qolo culimada ka socota iyo macallimiinta inta isku yimaadaan yiraahdaan ilmaha quraanka dhameeyay fasalka shanaad ka lixaad buu geli karaa waa awood ku marsiiya oo aqoonyahan oo dhan la isugu yeedho bal itaan laga qaado ilmaha quraanka dhameeyay maskaxdiisa inanka reer miiga labadaaba laga qaado anigu waan u sheegayaa waanan la tegayaa waanan la socdaa aqoon hadday 15 astaamood buu leeyihin marka waan soo urinayaa insha allah biidmi laakiin waxaan kula talinayaa caruurta quraanka in la baro marka hore quraanka xafido 15 haduu ilmu haduu qaan gaaro oo 15 jis gaaro iskuul wuu wadi karaa dhib ma laha waayo awoodda iyo maskaxda fahanka buu leeyahay laakiin waxa khayr badan ilmu haduu yar yahay inuu quraankiisa dhammaystiro taasaa muhiim ah waxaan ku soo urinayaa hadalka madrasada waa madrasad khayr badan sheekha kulli sheekh doktor shiine ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxaan ku tijaabinay 30 arday baa markii ugu horeysay wasaaradda aan u gudbinay 30kii arday eerka u fariistay ardaygu hooseeyay xaafidka waxay keeneen 394 kii ugu hooseeyay waanu wada xufaad ilaahay mahadii sheekhu dabeetana professorada ergay soo dhammaan soo urunay iskuulkii dugsi sare u furay meel waa uu furay marka anigu waalidka waxaan la hadlay weliba ragga caruurta lacagta u fura lama helayo macallin maanta firqad macallin firaaqa haya haddii xitaa iskuulkaa la bilaabo macallinka gudbintiisu waa inay fiicanaata akhlaaq waa inuu yeeshaa aqoon waa inuu yeeshaa khibrad waa inuu yeeshaa marka iskuulka 4 sano iman maayaane waxa weeye marka hore ilmaha aasaaskiisa la dhigaya haba aan dadku wax u dhigin baan wax u dhignaa aasaaska marka loo dhameeyo carfuurta beeska luqadaha iyo laga dhiso xisaabta 3 bilood kadib waxaa lagu bilaabayaa sayn ama 4 bilood socialka xagga dambe la dhigaya sidaasa ilmihii maskaxdiisi ay tababaran oo dhisan
ayaa insha Allah la marinaya marka aad dabeeto waxa u fudaanay haduu xaafid yahay maskaxdiisa aad u balaaran oo barakeysan oo quraanka Ilaahay weeyo kalaamki Ilaahay weeyo wixii u dhaqaaqaba waxay noqonayaan wax khayr leh akhlaaqdiibu wata dhageysigu wata in gareemigu wuxuu qoray macallinow intu farta taago ay qoray halkaas ma cada halkaas ma cada demhu aday jiray baadi doon buu galay reer u dhaxwaray wareys ugu yaqaana tuuladu fariista odaygu la sheekaysta daruurta jiilaalka iyo dabaylaha iyo waxa dhacaya juqraafiga dushu ka haya kareemigi shilinta dulinka wixii jiro dhan uu garanaya inanka xaafidkiina ilmiga kollo sare u kacaya kollo hoos u dhacaya laxamka quraanka halkuu iska bedelayo ayuu yaqaanaa oo wixii xisaab kolba wixii isbedelayo aad ula socon marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala awlaada Allaha barakeeyo caruurta mid baan leeyahay caruurta ayar maanta tabacday quraanku if iyo aakhiraba waa liibaanaysaan haddaa quraanka halkaa ka haysaan macallimiintu wayna ixtiraamin waa layna soo dhaweyn taasi waa ku quraanka ku fanaadayga macallimiintana mid baan leeyahay dadaalkii aad soo saartay Allah inka abaalmariyo halkaa ka wada maamulkana mid baan leeyahay macallinkana ixtiraam adiguna macallinka ha u eegin macallinba macallin ka wanaagsan madrasada u qabo qolada waalidkana waxaan leeyahay shilin haddaanu ku haadeen macallimiinta mushaar fiican siiya waad ka lacagt way iska baabiin laakiin ilmaha soo dhisma haddaad lixa jecla ku qabatay ilmahaagu waxba baran maayo waxba ma baranayo waxaana muhiima inaan ardayga loodhan lacagtii keen kan bixi bil baa lagu lahaa sheekada noocaasa annaga weligayba lacagna lama weydiinba waxaan imika sokeeyaan xasuustaayo carabida macallimiintii dhigi jiray macallin ila macallin kaba macallin koodh xun ayaa naloo keeni jiray berigii shuuciyadii soomaaliya waan soo urinaya ilaa waa digaan macallinku baarlamaanka oo kale weer raali ahaado waxaan ku soo urinayaa ilaahay khayrkayna waafajiyo awlaada allah inoo hagaajiyo dalka iyo diinta iyo dadkaba allah inoo hagaajiyo waxaan ku soo urinayaa ilmaha iskuul ha ku horeysiine annaga iskuulada soddon sano in ka badan dhigayne ilmaha quraanka ku xafido dabeeta iskuulka u dhibyaraan doona jaamacadda u dhibyaraan doona ilma la jecel bay buu noqonayaa kii kale waa ilma diidsan waa ka tahriibaya waa kan quraanka dhigan waa kan waxba xafidin marka allah inoo hagaajiyo awlaada aad baan salaamaya dhammaantiin caruurtan cidda ku soo tabacday macallin leh maamule leh waalid leh khayr badan allah ayna siiyo dhammaantiin waa salaamantiin salaam. واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها